kulanta wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeenan xogta sheene ee aan ku soo gudbinno wararka ugu dambeeyey arrimaha soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. hase ahaatee, intaynan ku bilaabin warbixinteennan, si aad u hesho xogahan iyo faallooyinka dheeriga ah, fadlan ha ilaawin sabskraibka xogta sheene media. barnaamijkeenan qaybta labaad waxaanu idinku gorfayn doonaa warbixin cajiiba oo ka jawaabaysa hadalka mucaaradka Turkiga ay u jeediyeen. Turkigu wuxuu arkaa Soomaaliya in dhibaato ku yahay Faderaalku iyo in laga guuro, waxaana uu caddaynayaa in Faderaalka Soomaaliya ay keeneen TPLF si ay uga faa'iidaan kala qaybsanaanta Soomaaliya. Waa warbixin xiiso badan oo ka hadlaysa arrimaha dhabta ah ee ku gadaaman Soomaaliya oo lagu daabacay jarirada ka soo baxda Turkiga oo taageerta dowladda Turkiga ee Dheeli Sabaax. warbixintan oo uu daabacay Cabdirashiid Diiriye Kaalmooy oo ah arday ka qalin jabiyey jaamacadda dalka Turkiga islamarkaana macalin ka ah qaybta cilmiga bulshada University Istanbul. barnaamijkeenan sanadkani Soomaaliya waxay gelaysaa doorashooyin natiijadoodu ay aad u muhiimsan yihiin go'aaminta masiirka dalka, doorka juqaafi ahaaneed, muhiimadda ay u leeyihiin gobolka Geeska Afrika, horaba guddiga Faderaalka ee doorashada dadban waxay soo saareen jadwalka codbixinta doorashada baarlamaanka 6 January 2020 iyo doorashada madaxweynaha ee February 7, 2020. marka loo eego jawiga siyaasadeed ee dalka, si kasta ha noqotee, waxaa muuqanaysa caqabad doorasho iyo sharci dejin oo ka jirta Soomaaliya. guddiga doorashadu waxay hore u dhaafeen waqtigii loogu talagalay in lagu qabto doorashada aqalka sare, waxaana jira suurtagal dhaba in qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda Faderaalku ay ka hadhaan howlaha doorashada. tanna waa mid welwel weyn ku haysa Soomaaliya iyo dalalka dariska la ah iyo kuwa taageero oo Turkigu ay ku jirto iyo dowladaha dariska ah. aas-aaska nidaamka Faderaalka ee siyaasadeed waxaa saldhig looga dhigay Soomaaliya 2012 muddo dheer kadib tan iyo markii la doortay madaxweyne maxaa Cabdullaahi Farmaajo sanadkii 2017. nidaamka dowliga ee Faderaalku wuxuu soo shaac baxayaa caqabadihiisa, tanina waa astaamaha lagu garto nooca qaab dhismeedka ee Faderaalka. xilli horaantii sanadkan ay dhacayeen doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha, Soomaaliya iyo Faderaalku waxay marayaan isgoys adag. saamiyada doorashooyinka ee sanadkan ayaa ah kuwa sareeya. natiijada doorashadu waxay yeelan doontaa ciqaab qaran iyo mid siyaasadeed haddii aan laga gudbin mid ka mid a qeexitaanka awoodda, siduu sheegayo aqoonyahanka Talyaaniga Antonio Gambreski. waa awood aad ku samayn karto kuna qancin karto dadka kale in ajandahaaga gaarka ahi uu yahay mid faa'iido leh islamarkaana lagu qanci karo. dowladda Faderaalku waxay ku raad joogtaa xisaabinta siyaasadeed iyo himilooyinka gobolka. Faderaalka Soomaaliya wuxuu raad ku leeyahay siyaasadda iyo xisaabinta himilooyinka gobolka ee jabhadda xoreynta dadka Tigreega ee TPLF oo hadda loo aqoonsaday koox argagixisa oo ka jira Itoobiya. kooxda TPLF iyadoo adeegsanaya awooddeeda siyaasadeed ee gobolka oo ay kursiga ku fadhiyeen 30 sannadood oo ay weheliyaan joogitaanka askarta ilaalada nabad ilaalinta ah ee Itoobiya ee Soomaaliya iyo danaha qaar ka mid ah dadka magaca leh ee Soomaaliyeed oo adeegsanayeen waxay hirgeliyeen Soomaaliya qaab Faderaal. si kastoy noqoto, Faderaalka ayaa lagu fashilmay Soomaaliya. Faderaalku waa nidaam dowladeed oo caan ay ku yihiin qoomiyadaha kala luuqadaha kala diinta ah ee kala gedisan. tusaale ahaan, Jarmalka oo Faderaalkiisu ay tahay mid ka dhalatay guuldaradii dagaalkii koowaad ee dunida, waa waddanka keliya ee gaarka u leh dowlad goboleedyo nidaam dowladeed oo Faderaal ah. sidaa darteed, Faderaalka waxa uu ahaa qaab maamul oo ay soo rogtay Soomaaliya TPLF, ujeeddadiisuna waxay ahayd in la xakameeyo khataraha siyaasadeed iyo kuwa horumarineed ee Muqdisho iyo in la abuuro nidaam Faderaalka Itoobiya oo kale, kaas oo TPLF ay ku xakameeyaan Soomaaliya ilaa horaantii 2018 oo u yimid Abe Axmed Cali. warbixintu waxay intaa ku daraysaa, Faderaalku wuxuu marmar soo maray halgan awoodeed
waxaana tani keentay in Puntland iyo Jubaland ay ka hor istaagaan dawladda dhexe inay fuliso waajibaadkeeda siyaasadeed. Waxay wiiqayaan dadaalada dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyadoo been abuur ay ka sameynayaan aqoonsiga, aragtiyada siyaasadeed, calanka iyo dowladnimada, tiirarka taariikheed iyo mid dhaqaaleba. Intaa waxaa sii dheer, federaalnimadu durba waxay ku dhex milmeen siyaasadda juqraafi ahaaneed, maadaama dowladdu federaalku ay la jaanqaadayso awoodaha gobolka, waxayna gacan ka geysanaysaa inay wiiqayso siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe. Inkasta oo nidaamka federaalka ihi uu ku habboon yahay dal sida Soomaaliya oo kale ka soo baxay dagaal sokeeye oo muddo dheer la halgamayey, haddana sidoo kale wuxuu khatar ku yahay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya marka loo eego aragtida bulshada iyo jiritaanka. Federaalku wuxuu khatar ku yahay qarannimada Soomaaliya maadaama Soomaalidu ay u qaybsan tahay qabiil, nidaamka federaalkuna wuxuu xumaynayaa khilaafaadka siyaasadeed ee qabiilka, taas oo xiisadda siyaasadeed ee hadda jirta ay tahay tilmaanta ugu wanaagsan ee dhibaatada federaalku ku yahay Soomaaliya. Intaa waxaa sii dheer, dal Soomaaliya oo kale ah oo dadka siyaasadda ugu weyni ay taageerayaan dana qabiil iyo mid goboleed, federaalku ma dhalin doono dowladnimo iyo wadajir shacab oo muhiim u ah dowlad dhisidda. Federaalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay dib u habeyn degdeg ah. Baahinta xukunku waa wax la jecel yahay oo lagama maarmaan u ah Soomaaliya, laakiin waa in lagu dheelitiraa dowladda dhexe oo xoog leh. Tanina waxay keenaysaa tanaasul iyo kalsooni lagu qabo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cidna uma codaynin afti loo qaado federaalka Soomaaliya. Intaa waxaa sii dheer, waa nashqad siyaasadeed oo ka timid TPLF, waxayna ku xidhan tahay dadka aqoonta sare leh ee dowladda mucaaradka iyo dowlad goboleedyada oo u hibeeyey Soomaaliya. Faalladu waxay intaa ku daraysaa kala qaybsanaanta hadda jirta ee soo saartay xero waddani iyo xero federaal maahan mid waxtar u leh dalka oo ay durba wiiqayso doorashada sanadkan iyo nidaamka nabadda. Yeelkeeda doorashooyinka sanadkan waa kuwo muhiim u ah go'aaminta nooca dowladnimada ee Soomaaliya iyo aragtida siyaasadeed ee arrimaha dibadda Soomaaliya iyo doorashooyinka 2020. Kooxaha mucaaradka ayaa ku eedeynaya dowladda hadda jirta ee Soomaaliya in ay waddo qorshayaal isla markaana wiiqayso nidaamka federaalka ah ee xafiisyada dhexe ee dowladda iyo xulufadooda dowlad goboleedyada galmudug Kirshabeelle Koonfur Galbeed. Waxa ay ku andacoonayaan in musharaxiinta madaxweynaha mucaaradka iyo madaxda Jubaland iyo Puntland inay calaqaadeynayaan geedi socodka dhismaha dowladnimada iyaga oo fulinaya danahooda gaarka, isla xilligaasna riixaya danaha dowladaha shisheeye ee gobolka iyo gacanka. Haddii xerada waddanigu ay guuleysato doorashadan federaalku, waxa uu ku dhammaan karaa ama laga yaabaa in isbeddel weyn lagu sameeyo. Warbixintani sida ka muuqata waxay u kala saartay kooxaha isku haya siyaasadda Soomaaliya, kuwa waddaniyiin ah iyo kuwa shisheeye. Haddii dowladda hadda jirta ay lumiso awoodda si kasta ha noqoto ee federaalka iyo khilaafaadka siyaasadeed ee salka ku haya, danaha qabiilku way sii jiri doonaan oo hogaamiyaal kasta oo cusubi waa in uu la macaamilaa maamul goboleedyada iyada oo loo marayo qaab qabiil halkii loo mari lahaa qaab dowladnimo. Intaa waxaa dheer, doorashadan ayaa sidoo kale go'aamin doonta siyaasadda arrimaha dabadda ee Soomaaliya. Hogaamiye kasta oo cusub Soomaaliya waa in uu cagta mariyo miinada shuqaafi ahaaneed ee gobolka iyo kan khaliijka, isla markaana uu sii wado xiriirka siyaasadeed ee istaraatiijiga ah oo ay ka mid yihiin xiriirka ka dhexeeya Turkiga iyo Mareykanka. Quwadaha caalamiga ah waxay door muhiima ka ciyaarayaan geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Doorashadana waxay tijaabin u noqon doontaa Soomaaliya guulihii ay gaadhay sannadihii lasoo dhaafay. Xogeen qaybtan intaan kusoo gebgebayn doonaa, intaan qaybo kale ku kulmi doono isma dhaafno. Ku xidhno Xogta Shiine Media si aad u hesho wararka maalinlaha ee guud ahaan dunida iyo arrimaha Soomaalida iyo faallooyinka aanu xuraansiga ku samayno siyaasadda dunida. Degelkiisa oo ay yaalaan.